sheekada waxay ka dhacday tuulo oo wadan Sweden ku taalo. Waxay ku saabsan tahay gabadh oo dhalinyare oo wadan Sweden ku taalo tuulo degan. Gabadhtu waa gabadh Ilaah qurux saa'id siiyay, waa gabadh oo dabeecad fiican, waa gabadh bashaashad ah, waa gabadh qalliley, waa gabadh faraxsan, waa gabadh oo jecelayn, waa gabadh xoog leh, wax qabsan karta nolosheeda. Gabadh iskool ayay dhigataa, waxbarashadeeda ayay ka fikirtaa, meeshay degan tahay tuulada qaar muslim wiilasha degan oo meelo badan adduunka imaada wiilasha qaar muslim meelo adduunka imaada degan tuulada degan tahay. Wiilashaas way ka heleen qof walbo yuutu xoog kishtay. Allah xataa gabadhta hayn lahayo aroos lahayo wax iga nasiib badan ma jirto. Qof kasta wiilasha tuulada degan tahay saas ayuu mustaxdiis wayo ka hadlaa. Gabdhaha oo tuulada degan tahay oo isla deganyihiin aad ayay u masiyadsan yihiin, sababta gabadhta ma gaari karaan, meel walba ayay kasoo qaleen, waxay ka qaadi karaan gabadhta ma jirto, wax laga qaadi karo ma jirto. Waa gabadh oo wax kasto Ilaah siiyay, oo gabdhaha oo meel walba dunyada joogaan oo heli karin ayaa Ilaah siiyay. Dabeecaday leedahay aqli leh waaye, waa faraxsan tahay, jijilaac maho noloshiiday ka fikiraysaa, gabar adeeg nolosha ka fikirayso, oo waa gabar oo farxad badan, waa gabar sheekeele, waa gabar qosle, waa gabar degan. Gabdhaha dhan meeshay degan tuulada siday gabartan tahay ma gaari kar ma aho. Gabdhaha markaasi waxay rabaan waxaa siday ku noqdeen, waxay rabaan gabarta meelaha geesay kasoo qaleen inay gabarta oo hoos u dhigaan rabaan. Hoos qof u dhigi kara gabdhaha meeshay degan tuulada ma jirto, meelo bay kasoo qaleen wax hoos u rixi karo ma jirto. Gabarta wiil kamid ah wiilasha kalanta jeclaayeen oo niyadda ka fikiray ayaa u imaaday, wuxuu dhahay abbaayo waa kaa helay inaa ku bartaa rabaa, ishaa naagtiina noqotaa rabaa markaas baranno sida kula tahay. Markaas ayay tiraahdo waa ku farxay inaa ii sheeg saas, aad ayaa ku xumahay nolosha ka fikirayo ay tiraahday waxbarashadeeya marka waxbarashada dhameeyo kabaa shaqo markaa helo wixii Ilaahay ii kaso ninka Ilaahay ii kasoo kuushadaan jeclaado taas ayaa kuushana. Yaa og inaan ninkii caalifkiirta markaa iskoo ka dhameeyo waxbarashadii dhameeyo oo shaqo helo inaan ninkii noqonays. Yaa og Ilaah baa ogeja. Markaas wiilkii waxay tidaa maka qanacin, isagoo niyad jabsan ayuu bixiyey. Wiilku wuu xanuunsaday, jacayl daraaddeed ayuu xanuunsaday, cunto ma cuno, biyo ma cabo, isla hadla magaceeda mar kasta ka hadla walaalihiisa iyo aabihiis hooyadiisa uu la degan yahay. Wiilkaas waaritiis ayaa dhaheen maan dhowo gabarta marwalba ka hadasha inta may degan tahay, haayuu dhahayay intay degan tahay, maata mu sheegtay inaa aday ka heshay oo jeceyl daraaddeeda
udhimanaysaad waa u sheegintaa maxaa la xanuunku ii sii badan jacaylkeeda waxay tiraa ku xumay tirxun ku qaban karo inta taxiiq qabanaysiin saas u kula waardiisa taxiiq qabanaysiin beelo waay waarita waxay jecel yihiin inadiisa inuu fiicnaado meel heer dheer inuu gaaray jecelyihin oo caafimaad fiican ku nool ay jecelyihin waa kuu qabanay dhaheen dhowdas waarid hoys aabbiisa way aadeen kabarta guriyeeda oo loo titirma may aadeen irita loo qarqaracay maalintaas fasaxay iskoolka guriga joogtay way furtay markaas yaadiinay tiraaday oo u sheegay qofkiihiin wiilkaas marma ku imaada haaya tiraaday ma aqoonin hal mar u imaaday seenintan iyo aqoonin aada usoo dhaweysay kooda hore sida waaradeed camal way firisiisay kafey ayay talbadeen kafey usubsay waxay busbuski ayay u dhigtay markaase way u sheekeen xitaada wiilka hooyis waxay ku tiraada kabarta wiilkiiya aada ayuu ku jeclaaye jeclaade aada ayuu kuu xanuunsan yahay cunto ma cuno biyo ma cabo afraatas aduu madaxaada sheega aduu uu kula hadlaa inaa isla joogta camal wiilka ku jeclaay saasaa jeceylkiisa la qabsiinaya wiilka uu waalanaay hal wiil le qabaay intakan kabto waaye maxaala ku baraya hooyadaada camal ahay wiilkeeya oo okolaa inuu ku guursado markaas waxay tira hooyada sida hooyadeeda camal xushme hooya ku xumahay wiilkaada mar uu imaada u sheegay hadda sidaad sida u sheegaad kuu sheegaa aan waqti maayo aroos haata waxbarashadeeya ayaa usoo jeedaa markaa dhamey waxbarashee shaqo markaa helo gabacada iduu laha nin caalaf oo ilaahay ku tara inaa jeclaa caalaf ugu taro markaas kusan yaa og inuu wiilkaada caalaf ilaahay ugu taro haata masoo jeedo waa ku xumahay ilaah akbar idid qeyr qabo inuu ilaah u furnaa kalanto inuu ilaah siiyo oo si uyaan uu hilmaamo wiilka aabbiisa uu aaminsan yahay habarta la hadlayso labadooda labas waarid ma ku farxin kabarta waxay tiraaday waxay bilaabay inay dhahaan waa ku mahadsantayna soo dhaweysa waa ku mahadsantaasna dhahday waa baxeena way degdeg waa baxeen kabartii kuwada madaxa lulxuday marka dambo caadi noqotay madaxa u lulxu way yaabtay dad aqoonin oo dhaha ku jeclaatan waaridas soo tiraay taasay ka yaabtay kabarta iskoolkeeda ayay dhameysay waxbarashadaay dhameysay shaqo ayay heshay markay shaqo heshay waxay noqotay shaqada kor ayay noqotay waa loo shaqeeyaa dad usii shaqeeyo wiil u shaqeeyo intaoo dowladkana soo degay ayaa maray tahay xafiiskeeda ayuu wax u geeyay warqad kabartii meeshii ayay indhahay ku lufatay wiilka way ka heshay isaduu ka helay labadu xishanayaan kabarti waxay isku qasabtay inay la hasho wiilka u weydiiso inuu shaqa saxaysto wiilka wiileeda ma arkin meeshaan ayay mar hal mar le ku aragta maanta waana weydiiyey inta meeqa bilood meeqa maalin meeqa san uu ka shaqeeyay inay weydiisataa shaqadan waa weydiiyeysa inuu shaqo saxaysto haduu haysan shaqo inay siisay rabtaa oo isadu u shaqeeyo oo mushaar fiican u qortay ayay rabtaa wiilka ay weydiisay
isagoo wuxuu rabay in kabartii la hadasho lagu rabay niyad xogsta ilhadal wiilka markii la hadashay wuu farxay. Markaasi markii la hadashay warqadii dhan tulku ku dee farxay taraatiis. Markaasi warqadii kurbiyaa markaasi waxay tiraahday waxaa rabaa inaa kula hadlo intaada maku arkin xafiiskaatilaa kuu arkay maanta weli maku arkin macusub tahay ama macusubtid inta wax badmaa ka shaqaysaa bilal hal sano maalmo saacado markaasi weliwaa cusub tahay isbuuclaa ka shaqeeyaa shaqadan waxaawaay waa shaqo oo fiirus waaye inaa waa fifiiruya markaasi inta shaqo maa raadisaa haa u dhahay shaqo sax maa u raadisaa maa raadsanay haa u dhahay ma karanaysoo kuu sii shaqeeyo ani ishaqeeyaan markaasi wiilka wuu yaab markaasi uray saas miya u dhahay haa idaa markaasi waxay tiraahday ma rabta inaa ii shaqaysid warqada la ii kenkeenee lacag badanoo ku siiyaa insha markaas wuxuu shaqo sahal haa ku shaqeeyaa wiilku waxay rabtay inay aragto oo markas makuu shaqeeyo oo ayuu ma rabta inay kakasho wiilkuna mar unu kakalo waxay rabaa inay arkaso u rabo inuu arko iyadu xerta aragto markii oo spartan kabacad xeebtana uu sheegto inay ka hesh markaasi wuxuu dhahay okay markaasi wuu u shaqeeyey bilow saddex bilow afar bilow shan bilow hal sano labo sano saddex sano kada shaqeeyey mashaar bilowba mashaar fiican ayay siisaa oo lacag badaneh oo wilis helin hadinna usoo kakataa markay oo saddex san sa shaqeeyeen barbarfuuney soo katay iyo dhar oo maxaale dharka qiyaastiis ma garanayso shaatiyaala usoo kato leh lacagna siise oo extra inuu kusoo kato dhar markaasi wiilka maahabo markuu shaqeeyay maxaa lahaa hal san horta way caamsanaay tirtirtiib maracyuba iskalaan labosa sidoo kale saddex sano markii oo san kastaa markuu kale u shaqeeyaayo caadi saddex san shaqeeyaayo caadi isku barteen afraad sa intii ka ahayn sabti axad afraad sa isla joogaan shaqadiisu joogaa kafee u keenaa warqada u keenaa saddex san markuu shaqeeyayo caada ula sheekaystay caada la sheekaystaa afar sano waa sheekaystaan shan sano waa sheekaysanayeen lix sano waa sheekaysanayeen marka dambo wiilka xuraayay lix sano marka kabaad xuraay wax badan ayaa ku shaqeeyay maanta koowaad ku arkay waa kaa helay waan ku caan shaqay waa ku jeclahay se kula tahay inaa maxaa la oo ku kursado oka aada xata inaa caan shaqday marka kuday aragtay oo iga heshay yaa oo hataa iga helen oo caan shaqeyn shaqadaa masii laheen markaas waxay taa runta ay tiraahday way ku farxday inay sada inuu saas ku dhaayay oona ku farxaday inuu weydiiyey markaas waxay tiraahday aad si fiican isku naqaan haddii aroosis naagtaa inaan rabo inaan ku noqdo okay waas aroosinay tiraahday anaa bixiyay tiraahda maymaymay u dhahay lacagta siyaysa tirada badan boqolki percent sideed percent ayaa aruuri jiray lixdan sano labaatan percentna anaa isticmaali jiray noola sheeya lacag socod aruuri jiray okahay ina maray tahay inay ogolaanayso naagtiina noqonaysa nolosha socoto hadda ay ogolaatay lacagtas aruuriyey ayaa maxaala aroos ku dhigaa wuu weydiiyey waalidtaada iyo walaalaha inta may degayhiin ayuu dhahay markaas xitamaya waxay degiin afrikay degiin markaasi waxay iyada
weydiisay markaas wuxuu dhaheen waxaa ka imaaday Stockholm walaalahay waaritay Stockholm ayay degan yihiin markaas ku farxday gabartu waa kawar furfuran meel waxay jeceshaa dalxiisna aato dalxiis markay aato qof walba kaale muusna la kulmo meel walba aduun ka imaado way jecel inay la hadlaan oo masuulka ka qaadaan oo saaxiib la noqdaan saaxiib badan ayay la dadweynaan kuwaas saaxiibyasha dadweyne ayaa dee wacday telefoon shuruur buugii ku qorantaa u sheegtay waqti is aroosayaan qaar tikitiida ka bixisay isa soorsi noqo tikitiida bixisay saaxiib badan dadweynana laga imaaday gabarta iyo wiilka markii oo maanta si guursanayaan maanta ka horeyso waxay raan dowladda degan yihiin inay ka guuraan oo Stockholm u degan ayay rabaan sidee ayay suubiyeen dadii ay imaadeen arooskeeda oo adduunyada oo meelba looga imaasay meesheeda meel weyn ilaa weyn waaxid ayaa ay jaartay arooska waxay tiraana bixiyaay may u dhahayo aanaa bixiyaayo oogay waa isla qaybsanaynaa waa isla qaybsadeen wuu ku ogolaaday aroos weyn ilaa weyn waaxida loo dhigay familkiisa wuu baray markii oo isla shaqeeyayeen uu shaqeeyay 3 sano ayuu baray 6 sano ayay isyaqaaneen 3 sano ayay intiise marwalba la hadashaa si fiican ayay telefoonka 3 sano isla leeyeen lifeka run u arkaysay intiisa markii u guurtay Stockholm oo gurweyn halkaas ayay ka kateen iyadaa anaa kada kulmay dhahayay anaa maxaa muskaga bixiyaayo haddaa ribaana inaa bixi toos u dhahayay wiilka naagt kuursanay oo naag daaja lacag tiro badan siisay wiilka daaja ayuu iyaduu ku noqday lacagtaas oo iyada siiso maxaa laa noloshooda ayuu maxaa laa u tashtay inuu noloshooda lacagtaas isticmaalo u tashtay mxudhaay hadda bilowba lacaga siisaa maxaa la guri anaa bixiyaayo maya tiraana ayaa bixiyay tiraaday mayu dhahay nusa bixiyaysaa daa rabin toosna bixiyo nusaaday bixiyay hayadheen labadooda okolaadeen maxaa la guri weyn ilo weyn ay kateen meel weyn ayay jaarteen labadooda isku tiray lacagta isku darsadeen dad badan imaadeen aroos fiican ayaa ay dhigteen ya cunto xalaal ayay noonoco kasto ayaa shaqaalaha joog shaqaalaha ayaa u suubiyey dad imaanayaan iyo dad aqoon imaanayaan qof walbo haadiyad ayay u kadeen cunto noonoco kasto cabitaan noonoco kasta oo qamre ahayn oo xalaal ah cabid xalaal ah kaali muslim qof walbo guriga meesha arooska hoolka weynka oo jaarteen ayay imaadeen qof walbo arooskeeda imaaday farxad ayay maxaa la markii arooska dhameeyeen oo gabarta wiilkii oo la dhahay qeer maxala aqalkala qeer oo loo duceeyey markaas qof walbo maxaa laha oo degan Stockholm oo aqoonin ayo qof femelkiisa kulli maxaa laha gureeshu noqdeen kuu kale inta oo saaxiibyaasheeda oo wadamaha kale inta ka imaadeen waxay u jeertay hoteelo hoteelo ayay aadeen inta arooska dhammaanin kooda hore qof walba baabuur waxaa lagu qaaday oo baabuur weyn oo qurux badan oo wax kasta oo maxaa cabitaan oo xalaal ku jiro
iyo cunto xalaal ah oo loo shaqaalo ka shaqeeyayo oo qof kasta soo kursi fadhiyo oo loo geeyayo ayaa qof kasta raacay. Naagta ninka dada aqooni xataa arooskooda maxaa la farxad ayay maxaashaas ayay kusoo qaadeen, baabuurkay raacaan cunto halkas kusoo cunay cabitaan ayay ka cabeen oo cunto xalaal ah cabitaan xalaal ah ka cabeen. Qof walba guryahooda baabuurka lagu celiyey meesha dadegan Stockholm, wiilka faamilkiisa dhan gurisa baabuurka loo qaa lagu celiyey, dadkaarta aqoona qof walba guryahaasa lagu celiyey, saaxiibaasheeda udoolahooda loo celiyey, wiilka ay gabarta maxaa la way aqalkaleen. Aftan maxaa lahaa saddex bilood kabacdi gabarta way walacday, uur yeelatay, caloosheeda maxaa la soo baxay gabarta markii oo caloosha soo baxay oo ninkeeda wuxuu dhahayay xafiis shaqa halkaas shaqadeeda u guurtay shaqa halkaas ayay ka heshay, deeda camalay ka heshay waa loo shaqeeyaa isaduna maxaa lahaa waxay siisa xafiis xafiiska mid ku dhaseen siisay isaduna loo shaqeeyaa. Isaduna wuxuu noqday nin kor uu noqday daajir uu noqday isaduna loo shaqeeyay iduna loo shaqeeyay iyadana wili daajir aheyd waa si daajooda. Markaas ninkeeda wuxuu dhahay naagta uura leedahay maxaa lahaa intaa ka dhalays iska joog guriga iyada waxay u baratay inay shaqeyso maya tiraaday cunuga koola ma joogo cunugaata ma dhowlooyo inaa shaqeeyaa rawaay iyo oqalaaw. Markaasi wuxuu yihi okay sidaa rabti isilaali leh oko holol waraqo badan maxaa ku qoran waa shaqo badanta hoolo yar qaqabo sida mastaxda ku dartuso unaysatid waraqadaha tirada badan aan ii keenu dhahayay anaa ayaa ku caawiyayo. Markaas waraqadaha wuu caabi jiray markii gabartii oo ka dhimneed saddex isbuuc oo dhalinteeda caloosha wiilay ku wataa. Markaasi ay tiraahday ninkeeyo haata guriga joogaa xafiiskeeya iyo xafiiskaada labada shaqo shaqay ilaa ku karo isada xafiiskiisa iyo xafiiskeeda kuwa u shaqeeya ayaa maxaala u sheegay naagtii oo dhan rabtay naagtiina la joogaa rabay u sheegay warqadaas waa saasubiya saasas waa qofkaas waa waxa waxdhan shaqada dhan u shaqeeya u subi lahayeen ayuu u sheegay naagtiis uu aaday uu u sheegay. Markaaseeta way fiicanta ku shaqaalaa noo shaqeeyo inaa u sheegtay intaa qabanayaan intaa maxaa la ila joogto markaa dhalo kabacdi markaa usha ka baxo iga bixisid kabacdi markaas shaqada ku noqonaysaa. Inta ka horeysa telefoon kala hadal weydii shaqada halkii gaartay weydii ayuu dhahay maxaa la naagtii si way dhashay marba telefoonka ayuu wacijay shaqada xafiiskiisa warqadaha iyo kuwa maxaa la warqadaha iyo telefoonyaasha iyo sidoo kale naagta xafiiska warqadaha iyo telefoonsha looga wacayo warqadaha shaqeeya iyo uu weydiiyey sidee noqotay. Markaasi waxay dhahay kuwa shaqaalihiisa iyo gabarta shaqaalaheeda markaasay dhahan wax dhan okay waaye saa noo sheegta ayaa suubinaa marka naagta mushka baxdo noo soo noqo ay dhaheen waa nii xiisnay naagtaanaad marka mushka baxdo haddii rabta soo noqoto ama ha joogto hoogaanto adigoo soo noqonaysa mahay dhihi guru maxaa la shaqaalaha aada lacag ayay siiyaan si fiican ayay ula dhaqmaan aada ayuu xiisay intay maqiyiin si fiican wax u qabtaan intay maqiyiin gabarta wiil u dhashay dhac wiilkii maxaa lahaa halka wiil waa wiil qurux badan maasha allah aabbiis nus u egya nusna wuxuu egya hooyadiisa wiilki wiil waxaa laga dhigay suusuure markaas wiilka ugu weynaa haasanu gaaray waxaa lagii xanaanad oo dad ilmaha lagu xanaaneeyo
قالسنا لك ياي سيدو ويلك مكو حالسنا هوس مكو كاري سيدو لو قد سويدشكا سيدو صفع لو برا العاق بادن سيين كو حنانات ناك ينيك يدا شقاد يكون نقدين كو شقاية العاق حالة سيين اكسترا انت محالة دا محال ناك تيسو مولي مش كبحيا انت ناك مش كل جوبتي أي إكسترا سيان هوش قوانين إن لو هذا شغلة أي كشقيا ويل كيس ويل كودا على اسم كوكال لقط أحد مقرنا قرنت المحل ولا بربري ست حسنا هذا قرنت البربري غريسكا عفرس ويل كم كل حسنا كار أحد كستوي خانا أتذكر حالك يي أو ويل كأبي سوي سواد وعيد تاجر واي سكول حلقة تاجر كا إن كوار أو سكول يهين ويل كودا أيو مكو محالا لها أو بوين علي أيو كهلا إن كوار تو وشاك الساعة محالا ويل كا إن هو يد أبيهن أيا وشاقين جرين إن أبوه دي هو يد وحتى هويدة وشقين جدي أبي كبعد أيام هويدة أيام شقو رادسي إن هويدة الحيط رادي إن محالة فراقه مالو فراقه نكا شقو سي مهايو نكي أيام محالة أيام ويدية إنو محالة فراقه مالو فراقه شقو إنو هايو مكاسي الحيط رادي apa ada ayah lewati kabar tersebut kura sembunyi ke apa ada budaya anasib pula ya hey en madam en nak disini tersano ayu no syakai se wa nak fian en nikian en wa ni fian en halah un ui syakai warqala ika kafe da ayu halah ikena sudah nak disukore wika ui service nak abis سيدو يسو سوبي جير شقادة أيو نيكان أيو شقاس عمو سيي أو محال مشار سيي ويلكو حيري ما شاء الله وكفر حيي حيري هو إذا أبيه وشاكا إن أباها إذا إن محال وشاقي جيرين وشاكي ترادي هنين هو إذا أبيه وشاكا لو دين إن محال نسكو فصل الناي oo labadeen maxaa la oo shukaansaneena lawada waarada ay u sheekeen in gabadha hooyad aabeed u sheegtay ee kala dhaysay way ku farxeen in wiilka hooyis aabiis oo kala dhaysay uu sheegay oo ku farxeen gabadhii wiilka ee maxaa la ahaa isku jaamacad mama kale lawo jaan kalna ah isku jaamacad u qaalisan ayaa aya hal ha ayu dhigta yidan kabarta daajir maasiida wiil ku daajir leeyahay wax u yahay hal lawdu jaamacad wa dhameeyeen makasuuxe de tashkil lawdooda inta sana ay si qaranin in hal ha oo in iskuursadaan ay raba wiilka u tiina ku kursaraba oo kemiya makasuuxe ta okay way ina ku sadid waarta iyo sheeka ina soo toontaan waarta u sheeg hayu dhay waarta u sheegtay oo loo qlaaday waarta u sheeg oo loo qlaaday afurtu waarta is la kulmeen in aroos weyn ayaa loo dhigay wiilka hooyis uu la tagan yahay ku weyn tagay wiilka naagtiisa ku hooyis uu ku riyay maxalla kabarti hooyadeed iyo aabeheeda halkaas ee maxalla lacagtu sii jeeda hooyada aabaha sii u dhan jiray halkaasi biila jirtay ee hooyadeed aabeheeda shaqo ma rabto inuu kabacda inay shaqeeyaan waxay rabtaa hooyada aabeheeda inay nastaan sababtee ninkeeda ayaa daag jira lacagtiida siiyo dhawaaritada sii ayay sisa taas ayay bishtaan shaqo mu baahno guri joogaan gabarti
markii oo ka baxday arooska, afarba ka baxay gabartu walaxay noqotay uura yeelatay, xaaladay caloosha waxaa ku sitaa gabar, wiilku wuu farxiyay, labadiis waalid way farxeen ayay awooy noqonayaan, hooyadeed aabeed way farxeen ayay awooy noqonayaan. Gabartu way dhashay, gabaray dhashay, wiilka aad ayuu farxay inuu aabo noqday, iyo waalidtiis way farxeen heleen, ayay awoow yihiin. Sidoo kale inta gabarta hooyadeed iyo aabeed way farxeen inay noqdeen ay heleen wiil gabar ayay awoow noqdaan. Guryooda maxaa la isla soo tegeen, waxay u dhahayay waalidtaada waxaa ka fiican guri weynaa qabnaaye, boos badan ka banaane, waalidtaada bisley ku dhaleen booska banaan guriga boska balaha tegeen. Markaas waxay tiri waa weydiiya, markaas labada waalid way farxeen, waa rabnay nala soo tegeen, way isla soo tegeen, waxay noqdeen maxaa la saaxiibo fiican. Gabarta hooyadeeda iyo wiilka hooyadiisa waxay noqdeen saaxiibo, wiilka aabihiisa iyo gabarta aabiheeda saaxiibay noqdeen. Sheekada meeshay ku dhammaatay.